fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel waliba oo caawa caalamka ka joogtaan ku soo wada caawayo wararka ugu waaweyn sportiga channelkeena. Waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya caawaya ciyaaraha kala iibsiga war Ozilkan aan wax tarayn ee qabowga ah ee barafka ah haduu laba mari ordo indhaha taagaya war niyuu iska iibiya Arsenalay oo soo gata Ziyech oo yaa sida dhahay ma taqaanaa madaxda ugu sareysa kooxda Ajax baa ku tuugtuugaysa Arsenal dhibkeeda markay aragtay waxay leedahay war ninkan iska iibiya waxay intareen Ozil oo qaata Ziyech. Wararka ugu dambeeya caawa Arsenal iyo Ajax baan u eegi doonaa, iyo sidoo kale Neymar oo ku laabtay tababarka kooxda Paris Germany isagoo iyo madaxda kooxda oo isqaban doona kana arinsanaya mustaqbalkiisa inuu ku biiro kooxda Barcelona, iyo warar kale ayaanu soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha oo uu ku jiro ciyaartooga lagu magacaabo Garisman oo ku biiray tababarkii ugu horeeyay kooxda Barcelona isaga iyo ciyaartooga kooxda ku cusub, iyo waliba waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar kale oo sportiga ku saabsan Arsenal oo ku dhawaatay ciyaartoy iyo wixii laga soo yiri Man City ugu dambeyntii duushay, iyo qodobo kale difaaca Juventus ee xoogga weyn xagaaga dambe, iyo arrimo kale baan ku soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha bal warkii oo faahfaahsan. Asxaabi hawe wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal waayahayo caawa wararka ugu waaweyn sportiga waanu soo qaadan doonaayo akhbaaraadka ugu muhiimsan caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah Arsenal talaweyn baa la siiyay, hadday wax qaadanayaan waa macna hadday shaqo rabaan talaweyn baa la siiyay, taladan xataa hadday ka imaan lahayd meelka yacni qof kale oo aan wax ku tareen gooni ahaan lahayd, laakiin kooxda ninka ka tirsanaa ee mas-uuliyiinta kooxda ka mid ah ayaa Arsenal dhahaya war gata Ziyech. Mar Ziyech maa nin ciyaare, haduu wallahi Ziyech aad heshaan nin shaqo u diyaar weeye habeenkana saan u shaqeynaya, wuxuu joogaa difaaca dhexduu jooga weerarkuu jooga habeenku dhan waa soconaya. Marka Ozil nin laacib wey ahaan jiray, laakiin Ozilkiisa maahan banoonigan caabuug waa mar adduunka waxaa ku soo maraysa la Ozilaynayo marna adduunka waxaa imaanaya mar lahay arkanaan banacnaya qay ka maxay garoonka ugu hayaan. Marka xilli Arsenal iyo si Ozilaysa maahan ee laakiin suuqa laga imaan lawid wax iibsadana waa la waayey. Hadda caawa Ajax nin ka mid ah mas-uuliyiintooda ayaa wuxuu ugu baaqayay Arsenal, wuxuu leeyahay warnimayo hadda shaqo rabtaan Ozil iibiya, Ziyech baan idin siinaynaayo waliba lacag yar baan idinku siinaynaa, ka war Ajax tiya sida kaa dhahaysa ka war. Waxaa sida dhahay wax weeyaan ciyaartoogii hore Arsenal Mark Overmars oo hadda ah directorka kooxda kubadda cagta Ajax ayaa sida kula talinayo. Overmars wuxuu ahaa raggii kasoo garab ciyaari jiray Master Arsene Wenger ciyaaraha Premier League, wuxuu ahaa ciyaartoy Arsenal u soo ciyaaray, laakiin hadda wuxuu yahay directorka kooxda Ajax. Marka ninkan Arsenal loo qabaa, yaani Arsenal buu u taageeri jiray, Arsenal buu u soo ciyaari jiray, kooxdiisii horeba ahayd. Marka kooxdiisii bool ku dhacaysa waa diidaya kooxdiisii cimad yar la tuudoonaya Arsenal, walow Ajax sida ka mid yahay wuxuu leeyahay war waan idin la talinayaa, talabaan idin siinayaa, iska iibiyo leeyahay midkan Ozil oo qaata Hakim Ziyech. Marka waa kan asagoo hadlaya ninka lagu magacaabo Overmars, wuxuu leeyahay anigu waxaan u maleynayaa sanad kasta Ziyech waxa uu sameeyaa wax cajiiba, rekoorkiisa baan ku cadeynaya. Ziyech wuxuu yahay tusaale ahaan, Ziyech waxa uu xagaagii hore sameeyay ma taqaana, waxa uu Ziyech dhaliyay 21 gool, waxaanu caawiyay 24 gool, bal ishaq macnaha ninkaas macnaha marka ninkaas maan wax ku tarin arilaahi amarkii wallahi Ziyech wax kale ma 21 gool iyo 24 caawin arkan waa tagay arnima shaqo marabtiin naga daayin mayo Arsenalay anaga waraawaha nagu kicinine war maxay tahay war 22 gool laliyo wayaa ninkan, waana 4 gool in caawinaya, waa ku caawinaya, waana ku dhalinaya war waxaas bay meesha ayaa ay arkayaano lacag yar joogeen iibsanin Arsenal dib badna. Waxa uu leeyahay ninka kooxda ka mid ah director kooxda oran ugu soo ciyaari jiray Arsenal, waxa uu leeyahay anigu waxay la tahay buu leeyahay Hakim Ziyech inuu ka fiican yahay Ozil. Ziyech ayaa ka fiican buu leeyahay Ozil. Waxaan u sheegayaa aniga Arsenal inay iibsato oo ay Hakim Ziyech qiimo yar ku qaataan, laakiin anigu ima dhageysanayaan buu leeyahay, waa ogyahay inay lacag dhiibeen buu ogyahay. Arwaan in Arsenal ma ogtahay nin Arsenal leh Arsenal garan kara, iyo nin Arsenal soo taageeray leh Arsenal ogaan kara, maxaa yeelay wax dhiibidooda ku xun yihiin. Marka waxa uu leeyahay Ozil waxaa ka fiican Ziyech. Waxaan u sheegay lahaa Arsenal inay qaataan oo lacag yar ku qaataan, waliba anigu waan dhahayaa warkaas waan u sheegayaa, laakiin iyagu ma iga qaadanayaan buu leeyahay. Taa waxay ka dhigantaa ay iska sii joogayo oo meeqal weli Ziyech ma taqaana 25 la weela ka war, waa nin 24 gool dhaliyay ee 24 kale caawiyay, macnaha intee u socotaa nin halaas kuu sameeyay, nin halaas kuu sameynaya ood agbamarays maanta dhan aad meel kasta ku boodayso. Caawa Arsenal waa lagu dhagan yahayo director kooxda Ajax baa sida dhahaya Ziyech qaato Ozil iska iibiya. Arkuwan ha ku daalinayo war maqlayaane sanad kasta inay marada ka dhacday rabaan ilmahan Soomaalida iyo taageerayaashan Soomaalida madaxa ka xanuujiyaan bay rabaan.
wax kala ma rabaan ilmaan cirada aan ku oolin bay in cirada ka soo bixiyaan rabaano xilliga cirada gaarin baa cirada ka soo wada baxay siinayaan waayahay warar kale ugu muhiimsan in caawa ciyaaraha waxa kamida ninkii Neymar ahaa waxa uu tagay tababarka kooxda Paris Germany maanta ugu dambeyn dib ku laatay kadib markuu isniintii hore u gambiyay uu diiday inuu tago tababarku ugu dambeyn maanta uu yimaaday xirada tababarka Paris Germany ciyaartoyga ayaa waxa leeyahay wuxuu la fariisan doonaa director kooxda kubadda cagta ee Paris Germany ninka lagu magacaabo Leonardo oo kala hadli doono mustaqbalkiisa inuu Barcelona ku biiro marka Neymar waa laabtay waa kaas gaarigiisii maanta ka sii dagayaa waa ka ayuu ku laabtay tababarkii Paris Germany ugu dambeyn isagu isqabanayaan xilli wuxuu tagayaa Paris Germany todobaadkan ugu way oo uu yiri anigu waxaan banooniga ugu jeclaa ama waqtiga ugu fiicnaa kubadda cagta aan ugu jeclaa ama xusuusteeda ugu weyn ciyaarahan ugu jeclaa waxay tahay ah markaan kuwan baasheeya aan lixda ku dhufanayna kulaha aan oo Barca ka tirsa iyo arwarkiisa weyna kooxdiisa caay oo caaya ka war hadda ka mid ah wuxuu leeyahay waqtiga ugu fiicnaa kubadda cagta waxay tahay kulaha habeenkan PSG lixda ku dhufanayna xilli uu caahi uu caawa agtooda ku laabtay kolmo waa la isku kuurayaa sheekha wuxuu leeyahay warkana layga qaariyo adigu wey war Leonardo adu arintiisa dhabay buu kolba dhihi doonaa Neymar iyo Leonardo caawa fariisanayaan Neymar wuxuu codsan doonaa inuu baxo una kala hadli doona arka kaayo madaxda kooxda laakiin Barcelona tala ma haysa lagu leeyahay war kale weeyaan Neymar waa tagay director kooxdu la fariisanaya PSG mustaqbalka kala hadlaya oo inuu Barca ku biiro kaas waa war gooniya war kalena wuxuu leeyahay Barcelona tabar uma hayso la wareegida ciyaartoyga Neymar sababtoo ah Barcelona waxay cadeysay lacagtii Griezmann ay ku soo qaadatay qaar kamid inay soo deynsatay marka Barcelona lacagtii Griezmann ayaa ay soo qaadatay bay deyn ku keenayaan oo hadii intii ka keenayaan lacag kale hadii ay noqoto ninkan 200 oo milyan ku qiimeysan ma qaada karayaan sida caa warbaahinadu caalamkay qorayaan waxay leeyeen Barcelona waxay cadeysay inay deyn soo raadsatay markay soo wareegsanayaan Griezmann marka taas waxay ka dhigan tahay hadiiba Griezmann lacagtiisa deyn lagu keenay Neymar kolba laba heli karayo kolba Barcelona waxay isku deysaa in ciyaartoy iyo xoogaa yar lacag isku daraan laakiin haday noqoto in caadi hadii loo gadanayo ciyaartoy kan Barcelona waxba kama qaban karayso waxaan xitaa wararku ay leeyihiin Barcelona lacagtii 120 milyan ee Griezmann ay ka soo bixisay ayaa ka xirtay imaanshaha Neymar inuu kooxda dib ugu soo laabto. Hadii lacagtaas Barcelona aysan bixin lahayn, Neymarna way heli lahaayeen. Laakiin Barcelona hadda ay sii bixisay lacag 120 milyan oo qaarkeed xitaa deyn lagu keenay oo bangi laga soo deensaday ayaa ka dhigeen baan leeyahay in Neymarna ay awoodi kartay inay qaadato. Marka Neymar bay shiib ku laabtay, caawa iyagu is arkayaan madaxda kooxda is arkayaan haduu codsado inuu baxo iyo hadii kalaba. Halka Barcelona lagu leeyahay, tabar uma haysto ninka kan oo maxay la tiyaa deyn lagu keenay tukan lama gali karayba waa warkii Barca ku saabsanaa caawa aqyaaray akhbaaraadka kale ugu miisan in caawa waxa kamida kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay war ku leeyeen waxa laga soo diiday dalabkii labaad ay ku doonteen ciyaartoyga kooxda Celtic ninka dambeedka bidix ugu ciyaara kooxdaas uu ninkan wuxuu doonayaa inuu booska ka saarto uu Neymar wuxuu leeyahay labadan Saeed Kolasinac iyo Nacho Muriel laba nin shaqo raw ma ahan waliba ka kale waa iska xog weeyahay mooyaan Kolasinac ku cimmad sidaas ma laha asoo gool caawinay ma arto wiligaas waa iska gagamayaan ba mooyaan calaay xal labadaas nin buu rabaa inuu booska ka saaro waxaanu rubayaa wiilka kanu qatarta badan ee tirney ayuu doonayaayo marka hore Arsenal wiilka kanu Celtic waxay kaga dalbatay 17 milyan waa laga soo diiday caawana 25 milyan bay ku dalbadeen haddana waa laga soo diiday bay warar ku leeyeen sababtoo Arsenal waxay tiri 25kan ha i wareerin aan ku bixinina ha i wareerin aan ku bixinina ha i wareerin macna ma taqaana deen deen 25kan marba halow aan bixinayna marna halow aan bixinina arwarkii inta saas yaa la iska baxa anaga cunugaan hanti buu noo yahayo ninkii lacag keysanay baan u siinina xitaa waxa doonaysa kooxda Napoli marka caawa waxa lagu leeyahay Arsenal dalabkii labaad ee 25 milyan ay u direen Celtic waa laga soo diiday maxaa yeelay Arsenal deen deenay rabtaa iyo ha i wareerin in ninku ku qaadato ma wax ma dharba yahu waxa kale ugu muhiimsan maxaa Arsenal lagu caaya Barcelona buu deen deenay wax ku raadinaysay waayahay qaybaha kale caawayna wararka ciyaaraha war waan idin kaftamayaa anigu hayga caruurina maxaa yeelay waan idin la baashaalay ma wad ogtahay warkiina waan ku sheegayaa waan arayaa xogaa macnuhu waa arimaha qaarna waa lagu istaagayaa oo kayba waxa kale ugu muhiimsan iyana caawa iyo ciyaaraha City waxa ay war ku leeyihiin ugu dambeyn maanta bay safreen oo maanta isniin bay safreen waxaana ay aadeen dhanka iyo wadanka Shiinaha oo ay ku ciyaarayaan habeenka Arbacada soo aadan waxaana la ciyaarayaan koobka Premier League Asia kooxda kubadda cagta ee West Ham marka xirta Sheikh Mansour ugu dambeyntii waa safreen marka laba maalmood la soo dhaafay safar bay rabeen inay galaan labadii maalmood waa baaqdeen laakiin maanta ugu dambeyn baxeen oo Shiinuhu aadeen City 36 saacadood bay City haysataa inay isugu diyaariso kulankeeda ugu horeeya ee ay la ciyaarayaan kooxda Premier League ay ka wada ciyaaraan ee lagu magacaabo West Ham waana habeenka Arbacada warar kale ugu muhiimsan ina caawa iyo ciyaaraha iyo kala iibsiga ciyaartoyga ayaa waxa kamida derbiga Juventus ma taqaana waa derbi Juventus sanadka dambe waxay abuureysaa difaac shub ah walaal Ronaldo gadaal uu iska shiray sanadka soo aadan Ronaldo wallahi difaaciisa sanadka dambe waa iska shiray wuxuu doonayay inuu gool badan dhaliyo markuu gool la in difaaciisu aan la loodin way la loodin kari waayo aanba goolkiisa
بابين لوغو دوان يعني ان لا بريجين يوفنتوس لا سوو ديلايد بوو تجاود عافمد مريا مالينتا بري اي 3 سيس دراد وخي كدغنتاي يوفنتوس او هيستاي تشيليني اي ليناردو وخا كوسو وال تشيليني اي ليناردو بانوتشي وخي تا كاسي دغنتاي انو كوسو بيرو ديلايد ان كدغنتاي نينكا لوغو ماغاعو ماروسيا ساري وخ بدن بانو سيغار عبيد فرح بدن وخا كيلي سما كو سي وريرو باف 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 سي سنه يا باهلكا باكدا وين كو جيرا اسا سيغارو قبا باهلكاسا لوغو ديليا ماركا زاري كولبا سنه دمبا فرستريشن بدن وا كيران دونايا وا كيران ايا وخي ور marka Juventus difaac aan bay diyaarsatay waa saddexdan inay difaac kaga dambay Juventus u ciyaari doono Banucci, Chiellini iyo Delight waxa kale ugu miisan iyana caawaya ciyaaraha Manuelay waa la taliyo kulba kula talinay in kooxda si joogo Simon Manuelay waa goolhaye Liverpool hore ku gamo iska ahaan jiray Liverpool Ilaahay u bixiyay hadda goolhaye qatar badan bay heleen midkaas been habaaska goolka ugu jiray waa lagu gamaale waa ka dhalaysa waa lagu gamaale walaq dhalayn ala ay xal kaasu kaad leeyu iska noqday Simon Manuelay hadda wuxuu tabar u leeyahay club wuxuu aaminsan yahay club in Manuelay uu si joogi doono kooxda wuxuu leeyahay wiil yahow kabta kaalin kood ma ku gashay kabta goolhaye kood ma ku gashay yaan id gool ay ku wadaqo kartaa ma jirtee nin barker la yiraa waxas ku fareysteen u bagnay adu booska labaad cadeeyso markuu wuxuu leeyahay toobaru waxaan aaminsanahay in Manuelay uu la sii joogi doono u booskiis labaad u tartami doono leeyahay taageerayaasha Man City waxay aamineen in saaru kooxdu sii joogay kadib markii maanta Man City ay sii deesay fanaanadii saddexaad ee xagaga dambe ku ciyaarayaan ragga fanaanadas xayisiinayna waxa kamid ah waxa ku jiray saane in saane uu xayisiyo fanaanada saddexaad ee kooxda xagaga dambe ku ciyaari doonto waxay taageerayaashu fahmeen in saane uu sii joogi doono kooxda isla warka ugu dambeeya caawa saaneena wuxuu leeyahay Bayern Munich way ka baxday tartan ay ugu jirtay la wareegada saney maxay yelay Bayern way awoodi weysay in 100 marin ciyaariyanka ka bixiyaan markaa waxay leeyeen City wax ciyaartoo way heysan doontaayo maxay yelay Bayern waxay leeyahay hadda maar u ma hayn leeyeen wararka inay 100 marin ka bixiyaan wiilka saney ay ku bedelan lahayeen booska Ayan Robin iyo Ribery oo kooxda ka duqoway markaa City saney waa u sii joogaya dan kalena Romelu Lukaku ayaa ku biiray tababarka kooxda kubadda cagta Manchester maalin wad xogaa yar waa dhaawacna xilli la xiriirinay inuu ku biiro Inter Milan haddana tababarkii ugu horeeyay uu maanta sameeyay ciyaartoo kan isbuucaan sheegay in isbuuc dambe mustaqbalkiisa lagu aamin doono marka ninka liirado Master Romelu Lukaku waa ka hayay dib ugu biiray tababarkii kooxda Manchester United oo Manchester way ka sii hayaami doonta halka hadda joogto oo Manchester safarkeeda Australia waa gabagabeynayaan oo Leeds bay u ciyaartay ugu dambeeyay Australia kula ciyaarayaan kadibna waxay u duulayaan China oo ay kula ciyaarayaan kooxaha Inter Milan iyo Tottenham taageerayaasha Arsenal waxay maanta soo saareen warqad furan ay ku leeyihiin waa inuu casila madaxweynaha kooxda ninka lagu magacaabo Steve Cronk oo ah ninka shirka ugu badan ku leh kooxda Arsenal ninka taageerayaasha Arsenal waa wareeriyay sida winger u dhahayeen out ilaa amarkiis winger waa iska baxay kanuna say maalinkasta u leeyeen out hebelow out say ugu hayaan Cronk out inuu iska baxa laga yaabayo taageerayaasha kooxda maanta waxay leeyeen ninkan kooxdeena waa dilaya muddo badan sanadii waan luminay wuu leeyeen sharaftii aan ku leeyahay Europe iyo Champions League ba hadda waxa noqday qamisley waxa dhibtaas noo keenay waa Cronk ibinin bayleen maanta taageerayaasha Arsenal waxay soo saaray warqad furan waxay ku leeyeen koronko sidoo kale iscasil waadna wareerisay dhankale warar ayaa sheegay Barcelona noqotay kooxdi ugu dambeysay afduuban gaartay ciyaartooda Delight oo qarka u saareen Juventus ku biiro waliba maalinta bir la soo bandhigayo Juventus ayaa ninka kan ku dhaw laakiin Barcelona bas waqti dambe soo gali gaartay baa lagu rishiis kan afduuban gaartay Barcelona waxay xataa madaxweynahooda uu Jose Mari Bartomeu la kulmi rabay baa la yiri ciyaartooda Delight laakiin arrinkaas waxaa diiday ninka la yiraahdo Mino Raiola oo wakiilkiisa wuxuu yiri haddii lacag ka badan keentaan Juventus mushaarka ninkan ay siinayso 9 milyan wada hadal baad la furanaysaan marka Barcelona waxay baa la yiri kooxdi ugu dambeysay isku dayday in afduubato heshiiska ninkan Juventus ugu wareegayo marka Barcelona lacag baa soo ciishay 9 markii la yiri waska soo laabteen aa yiraa kaptan ma ka shakarna 9 milyan hadaad keenin baaliri ninkan Juventus 9 milyan bay siinaysa sanadkii baaliri idinku maxaad siinaysaan waa soo laabteen laakiin Barca waxa isku dayday baaliri in ninkan u qaadato inta aanu Juventus ku biirin saacadii ugu dambeysay isku dayday baa lagu leeyahay afduub bay rabtay laakiin waa laga diiday Laurent Koscielny sharaftiisii kooxda ayuu dilay sharaftii uu Arsenal kula hayo uu dilay markii uu diiday inuu la safro kooxda Arsenal ee uu la tababarkii todobaadkan u raaco una la safro xagaaga uu la soo sameeyay kooxda xilli ciyaareedkeeda kulmada saaxiibtinimada marka sidaas waxa dhacaya oo dhahaya sharaftii kooxdiisa uu iska dilay sharaftii Arsenal kula hayo uu dilay waxa sidaa dhahaya waa ciyaartoygii hore Arsenal Ian Wright wuxuu aaminsan yahay ninka liraado maradu inay ka dhacday Koscielny ma ninka dhan ee Arsenal u soo joogay buu leeyahay muddo dhowr sano ah kaptankeena ayaa diiday inuu kooxdu raaco oo uu tababarka la soo sameeyo oo uu u raaco xilli ciyaareedkiisa diyaar garowgeedu 9 sano ayuu noo soo joogay waana kaptankeenu walle waa dilay uu sharaftiisi marada ka dhacday uu leeyahay ma kaptankii dhamaayay Arsenal ee muddo 9 sano kooxdu u soo ciyaaray ayay sidaas marada ugu dhacday uu leeyahay aan yaray yaani ceeb ayuu ku tahay uu leeyahay ciyaariyahan dhan ee weyn 9 sano kooxdu u soo ciyaaraya inuu sidii ilmiyo kala dhaqmo yiraado idin ma raacayo Koscielny wuxuu idin ma raacayo hal lay iibiyo
فرانسيسكا كوخها كميد با دون دونيا وخا كلو اوغو ميمسن يانا عاويه عيارها عيارتوغا لوغو ماغعابو ونيكا ليرادو ديليت عاوي وخا سي عدينو جوفنتوس كو بيريو نينكا ليرادو ماك اوف اماريس وا دايركتور كوخدا اياكيس اي يري اياكيس وا ارسنال ها قاتان نينكا ليرادو سياج اسكي ايبيان اوزيل نينكا يري هورو ارسنال غوسو عياري وا سيدو كلا عاوي كا هادلي هيشيسكا ديليت وخا و ليهي ديليت وا دوو يحي ديليت وا دوو يحي و ليهيو سيدا ان فيليو تريانيغا بو اادايا ماركا و خو ليهي هيشيسكا ديليت وا دوو يحي وار كلو عاوي عديي ويان دايركتور كا كوخدا اياكيس و خو ليهي هيشيسكا ديليت وا دوو يحي مانتا غريسمان دي جون يا نيتو ايا كو بيريتو باركي غوري كوخدا برشلون saddexda ciyaariyahan ee soo kooxdu sanadkan ay soo iibsatay weeyaan neto dhaxda gool hayuhu weeyaan kan waa Greece kaasna waa farqi yariiska ay Dijon ee qatarta badnaa ay isku hayay kooxda Ajax marka waa ka ciyaartay badan maanta ka soo qayb galay tobanka kooxdan sida Semedo Stegen BK Rakitic Todibo Ravinho Malcolm Lingley Alba Roberto Alenia adurag badan ayaa yimaaday tobanka maanta ka qayb qaatay raga isku Faransiisku yeena Usmaan Qabaar iyo Mtitina way is arkeen ninka Griezmann aha marka Griezmann toobakii ugu horeeyay maanta ayuu la bilaabay kooxda kubadda cagta Barcelona maxaa diiday maani sanadka in la siiyo jaysada caankii Ballon d'Or war ninku waa nin ku soo guuleystay koobka Champions League waa nin sidoo kale soo qaaday goolinta Premier League waa nin hadda final jooga oo haduu Africa Cup ka qaado maxaa diiday Ballon d'Or sanadka isagu la siiyo waxaa kale ugu miisan caawa ciyaaraha Aaron Ramsey laacib kooro Arsenal waxaa la siiyay lambarka 8 ee kooxda Juventus lambarkaas uu koorhado soo xirin jiray ciyaartooga kala duwan markiiso marka Ramsey ugu dambeyn maanta ayaa la soo bandhigayo waxaana la siiyay lambarka 8 ee uu markiiso waqtiga dheer soo xirinaya kooxda tan wuxuu yiri waxaan ka soo bixi doonaa waajibaadka lambarkan waanu halkan ku tartami doonaa uu leeyahay dhan kalena Everton ayaa caawa qarka u saarnay ku dhawaaqdo la wareegida ciyaartooga Fabian Delf oo Man City iska lahaydo ninka 10 milyan bay ku qaadanayaan sida warka ay leeyeen caawa ayaa heshiiskan la dhaagmeynaya sidoo kale City waxa laga doonayaa in la yiraahdo Nicolas Etamendi ayaa sidoo kale laga doonayaayo laakiin arinka ninka la yiraahdo Master Fabian Delf caawa ayaa Everton ku dhawaaqaysaa leeyahay la wareegida ciyaartooga England Ole Gunnar Solskjaerna waxa uu leeyahay waxaan Manchester dib ugu soo celinaa uu leeyahay waqtigii goolaha iyo koobka walow bariyahan ay Manchester ka dhuntay koob qaadida iyo ay aruurtay waxaan ku kalsoonahay uu leeyahay inaan soo celiyo Manchester tii xooga badnayd ee koobku qaadi jirtay waan ku kalsoonahay uu leeyahay markan kooxdan haysto waan ku kalsoonahay kooxdan uu isuu leeyahay ninkan ayaa markuu kooxda Manchester qabtay ciyaari ugu horeeyay waa kacsanow 19kii ciyaar ugu horeeyay 4 toban ciyaarood buu badiyay laakiin markii dambe waa bariiqday oo marada ka dhacday 10kiisii ciyaar ugu dambeeyay hore ugu dambeeyay uu ciyaaray waxa laga badiyay 6 jeer oo kamida waliba kooxdu 4 sano waa weysay laakiin ku soo jeer wuxuu leeyahay waxaan ku kalsoonahay uu leeyahay Manchester iyo Old Trafford baa inaan ku soo celiyo waqtigoodii wacnaa ee koob qaadida